shabaab ayaa waqti cayiman waxay u qabteen inay isku soo diiwaan geliyaan odayaasha dhaqanka ee tiirka u ahaa dhismaha dowladda. Cabdiqani Cabdullaahi Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya. Al-Shabaab ayaa soo saaray war ay odayaasha dhaqanka ugu sheegeen inay iska diiwaangeliyaan deegaanada ay maamulaan ee Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Warkan oo isugu jira ogeysiin iyo hanjabaad ayaa odayaasha waxa uu qabtay mudaafatan shan cisho ah oo ka bilaabanaysa maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 15 July 2019 kuna eg 1-da bisha 9 ee sanadkan. Al-Shabaab ayaa iyaga oo adeegsanaya erayga odayaal dhaqameed isku sheeg waxay sheegeen in odayaashu ay ka baxeen diinta Islaamka kadib markii sida ay yiraahdeen ay soo xuleen xildhibaano Ilaahay kula loolamaya sharci dejinta. 8 qodob oo ku jira warka Al-Shabaab ayaa odayaasha dhaqanka waxa ay dusha u saarayaan mas-uuliyadda ficillo ay Al-Shabaab u arkaan inay yihiin kuwa ka dhan ah diinta dalka iyo dadka. Waxaa ka mid ah in odayaasha dhaqanku ay dalka u loogeen gumaysi ay Al-Shabaab tusaale uga dhigeen Kenya iyo Ethiopia. Muddada 15-ka cisho ah ee Al-Shabaab ay odayaasha dhaqanka u qabteen kadib waxa ay sheegeen in odayaashu samayn doonaan in Ilaahay u toobad keenaan, toobadoodana si cad u ciilaamiyaan, maamulka Al-Shabaabna iska diiwaangeliyaan. Warka ka soo baxay Al-Shabaab waxay ku qoreen aayadaha Qur-aanka Kariimka ee ka warramaya in loo hoggaansamo xukunka Ilaahay, shariicada Islaamka iyo toobad keenka. Waxayna halkaas ku muujiyeen inay odayaashu ka soo laabtaan shaqadii ay ummadda Soomaaliyeed u qabteen, balse ay Al-Shabaab u arkaan inay xukunkooda gaf ku tahay si uu u noqdo mid caalami ah. Waxay Al-Shabaab warkan ku qoreen luuqadda Ingiriiska, waxayna si gaar ah ugu istaageen meelaha muujinaya hanjabaadooda ka dhanka ah haddii amarkooda aysan odayaashu u hoggaansamin. Hanjabaadooda waxay ku sheegeen haddii aysan amarkan u hoggaansamin in aysan odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed dalka nabad iyo xasilooni ku joogi doonin, islamarkaana aysan heli doonin meel ay uga gambadaan dagaalamayaashooda naxariisdarrada u dila haldoorka Soomaaliyeed. Digniinta ay odayaashu u soo jeediyeen ayay kooxda ku sheegeen inaysan ka qayb qaadan maamulada hadda la dhisayo. Awaamiirta Al-Shabaab sida la sheego weli waxa ay ka shaqeeyaan dhulka aysan maamulin ee ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah, waxayna canshuur ka qaadaan ganacsatada, sidoo kalena waxaa garsoor u doonta dad aan deganayn meelaha ay maamulaan ee ka taga dhulka ay dowladdu maamusho. Xildhibaan Maxamed Xuseen Afraal oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka ayaa toddobaadkii hore waxa uu baarlamaanka ka dhex sheegay in ay Al-Shabaab u yeereen ergooyinkii xildhibaanada soo doortay. Warka Al-Shabaab ayaa u muuqda mid ay mar kale ku eegayaan muruqooda iyo sida amarkooda looga fulinayo deegaanada ay maamusho dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay Al-Shabaab dhabarka dowladda ka laacayaan dadkii aas-aaska u ahaa dhismaheeda oo ah odayaasha dhaqanka. Waa dowrka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay gaashaanka u daruurto amarka Al-Shabaab, isla markaana ay odayaasha dhaqanka siiso gabaad ka badbaadinaya beegsiga Al-Shabaab Muqdisho iyo meelo kale ayay horay Al-Shabaab ugu dileen odayaal iyo sidoo kale ergadii soo doortay xildhibaanada Soomaaliya. Waxaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose maanta gaaray wafdi uu hoggaaminayo ergayga qaramada midoobay ee dhowaan loo soo magacaabay Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Wafdiga ayaa loo galbiyay madaxtooyada Jubbaland, halkaasi oo ergayga kulan uu kula qaadanayo madaxweynaha Jubbaland. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay in ay ka wada hadlayaan doorashada Jubbaland ee la rajeynayo bisha soo socota in ay ka dhacdo magaalada Kismaayo iyo amniga guud ee deegaanada Jubbaland. Warar hoose ayaa sheegaya in Axmed Madoobe laga dalbaday in waqtiga loo asteeyo doorashada Jubbaland ay ku dhacdo iyada oo xor iyo xalaal ah laguna kalsoonaan karo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu u yeeray madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, waxaana uu madaxweynuhu maanta tagay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkaasi Cismaan Aadan Carays ayaa soo diray. Socdaalka madaxweyne Maxamed Cabdiwaare iyo xubno ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle ee golaha wasiirada ay ku wehlinayeen ayaa lagu macneeyey kulan uu la qaadanayo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre maalmihii dambe ku sugnaa degmada Dhuusamareeb xarunta gobolkaasi Galgaduud. Safarka madaxweyne Waare uu ambabaxay degmada Dhuusamareeb xarunta gobolkaasi Galgaduud ayaa aaminan hore loo sii shaacinin uu saaka ugu ambabaxay magaalada Baladweyne, iyadoo warar ay warbaahinta KNN ay sheegayaan in ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu yeeray madaxweyne Waare waxna laga weydiinayo qaabkii loo xaliyay khilaafkii muddada dheer ka dhac tagnaa madaxweyne Waare iyo guddoomiyihii hore ee gobolkiiraan Yuusuf Camaagar Yuusuf Dabageed iyo xaaladii ugu dambeeyey ee Hirshabeelle iyo gobolkiiraanba. Madaxweyne Waare ayaa maalintii shalay kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka gobolkiiraan, waxa uu sheegay in maalmaha soo socda uu ku sugnaan doono magaalada Baladweyne, kulamana uu la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Baladweyne loogana tashanayo horumarka gobolka iyo kan Hirshabeelleba.
sida ay wada shaqeyn buuday ula yelan lahaayeen bulshada ku dhaqan gobolka Kiiraan gudoomiyaha cusub ee gobolka Kiiraan dhan kalena hawlihii shaqo ee maamulka gobolka Kiiraan ee muddada dheer hakadka ku jiray ayaa saakay imaalintii shalay waxa laga dareemaya dhaqdhaqaaqa shaqo adeegyada bulshada iyadoo gudoomiyaha cusub ee gobolka Kiiraan Masrax Raale hawlihii shaqo tan oo si rasmi ah ugu bilaabay xarunta gobolka Ismaan Aadan Arays warbaahinta kulmiye xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa hubiyay waxa ay u tageen ka qaybgalka shir halkaas ka furmaya wariyaha Liban Cajiib Haaji ayaa ka wareysanay waxaanta maxamed degmada hubiyaha gobolka mudug waxa maanta gaaray xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya kuwaas oo hubiyay gaaray ka qaybgalka shir la filayo saacadaha fudud ee ugu soo haysan oo ka furmay degmada hubiyo kaas oo lagu magacdaray shirka nabad hubiyo waxaana sidoo kale shirkaasi ka qaybgalaya siyaasiin odayaal iyo waxgarad ka kala imaanaya guud ahaan deegaanka ka tirsan gobolada mudug iyo galgaduud iyo gobolka banaadir ujeedada shirka waxaa lagu sheegay inay tahay shir dib u heshiisiineed isla markaana ay halkaas ku yeelanayso mid ka mid ah beelaha deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaana sidoo kale shirka intuu socdo la filayaa in looga hadlo xaaladda siyaasadeed ee maamulka Galmudug iyo guud ahaan Soomaaliya waxaana la filayaa shirka intuu socdo in laga soo saaro warmurtiyeed looga hadliyo ama lagu faahfaahinayo waxyaabaha looga hadliyo ama waxyaabaha ka soo baxa shirkaasi la filayo in goorna uu ka furmo degmada Hubiye ee gobolka Mudug. Waa maansan tahay degmada Hubiye waxaa gaaray Cabdi Xasan Cawaale qaybdiid oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo Cabdiraxmaan Udwa iyo sidoo kale waxaa gaaray Axmed Macalin Fiqi oo isna ka tirsan aqalka hoose kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug sidoo kale waxaa gaaray saraakiil hore oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu ku jiro taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka General Cabdiwali Gorod iyo madax kale oo la filayo in sidoo kale in halkaasi ay gaaraan iyadoo ay fuudeen ugu soo hayso xilligii lagu dageli lahaa gudashada waajibaadka xajka ayaa xukuumadda Soomaaliya waxa ay shaacisay qaab cusub oo loo bixinayo fiisaha lagu adeeyo xajka Cali Cilmi Saraad ayaa warkan faahfaahinaya Sheikh Nuur Maxamed Xasan wasiirka ooqaafta arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa shaac ka qaaday in sanadkan fiisaha xujeeda Soomaaliyeed ay ka qaadan doonaan gudaha wasaaradda iyada oo qaab elektaroonig ah halka markii hore loo qaadi jiray baasaboorada xujeeda dalka dibaddiisa oo halka loogu soo dhufan jiray fiisooyinka wasiir Sheikh Nuur ayaa sheegay in isbeddel ballaaran ay ku sameeyeen xujeeda sanadkan maadaama sanadihii hore ay ku dhibaatoodeen xujeeda Soomaaliyeed gudashada xajka iyo safarka ay ku aadaan magaalada Maka sanadkan xajka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa qaab elektaroonig ah awalka hore baasaboorada xujeeda Soomaaliyeed waxaa loo qaadi jiray Kenya loo qaadi jiray ilaa 9300 baasaboor marka la qaado waa dareemi kartaa dhibaatada ka imaan karta qaarkood waa soo dhamaan jireen qaarkood waqtiga waa ku dhamaan jiray oo meesha loogu soo tagi jiray sanadkan wuxuu ugu doonaan doonaa hadduu Ilaahay raado fiisaha waxay noqon doontaa elektaroonig waxaa lagu daabici doonaa xafiiska wasaaradda oo qabta arrimaha diinta oo guul Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay noqon doonta hadduu Ilaahay raado sidoo kale wasaaradda sanadkan waxay dalku soo kordhisay dakhli u xareysay dowladda Soomaaliya oo sanadihii hore aan la heli jirin sidoo kale waxaan mideynay bareeska ee xajiga Soomaaliyeed uu ku soo xajin doono sanadka hore bareesyadu waa kala duwanaayeen qaar baa 3800 qaaday qaarna 3300 hadda marka meel oo dhexdhexaad iskugu keenay walaa ogtahay dowladda Sacuudiga canshuuro badan inay soo kordhisay laakiin waan maareyno oo waxaan ka dhignay press oo xaajiga Soomaaliyeed oo wax dhibaato badan aan ku keenayno culays badan aan saari doonin hadduu Ilaahay raado sidoo kale wasiirka ooqaafta arrimaha diinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in xujeeda Soomaaliyeed ee sanadkan baxaysa ay u diyaariyeen koox caafimaad oo ku dadaalaysa caafimaadka xujeeda kol hadii ay xanuunsadaan wasaaradda ooqaafta arrimaha diinta waxay heshiis rasmi ah la gashay wasaaradda xajka ee dowladda Sacuudiga sidoo kale sanadkan waxaan ku guuleysanay tirada Soomaaliya ee xujeeda inaan kordhino iyadoo marka hore ahayd 9300 sanadkan waxaan ka soo dhignay 11500 oo lagu kordhiyay 2200 waxaan furnay tartan furan
ومواطنينتو الصوماليات وحجيد قادة الشركات ها وترتمان سيرفيس كحجيد الصوماليات وحاكو قول يستي ترتن كاس كنتن إزديد الشركات كنتن إزديد الشركات وحان أسيقي بني إلا كو إطان حملات سيدلو يقاني أمو منظمين كواس أو كشقين دون حاجيق سيرفيس كيس أمو الكوردن كنترول هدي أهان لهيد haddii ka warqab ka haajiga Soomaaliya service ka loo sameeyay ahan lahayd wax walba wasaaradda la wareegtay team caafimaad oo waxa noo diyaarsan oo dhaqaatiir ah oo ka shaqeyn doona hadii ay jiraan dad oo waayeel ama xanuunsadeen ama soo daalay oo maartay oo meelo ku dhacay in la qaado oo loo sameeyo meelaha caafimaadka goobaha u dhowa hadii aan goobaha u dhowin loo sameeyo caafimaad gurmad degdeg ah meeshaas loogu sameeyo lagu daaweeyo waxaas aan noo diyaarsan codkaasi waxa uu dambeeyay warkii wariyaha Cali Cilmi Salaad. Faahfaahin ayaa waxa ay ka soo baxaysaa dhul gariir ku dhuftay deegaan ka tirsan gobolka Bari ee Puntland. Liban Nuur Xasan ayaa warkan inoo eegaya. Waxa faahfaahino dheeraad ah ka soo baxayaan dhul gariir cabirkiisu yahay 4.8 heerka cabirka dhul gariirada oo xalay ku dhuftay gudaha badda Caas meel qiyaastii 138 km oo jirta magaalada Xeebadka Bareed ee gobolka Bari. Sida laga soo xigtay waaxda saxanka dhulgariirada ee dawladda Mareykanka waxa uu dhulgariirkaasi gaaray 10 km oo gunta hoose ee badda ah waxa uu dhacay xal markay saacadu ahayd 10:15 daqiiqo ee fiidnimo inkastoo aan la soo sheegin khasaare hadana meesha uu dhulgariirkaasi sameeyay waa meel ay gaaraan doomaha kalluumeysiga Cali Shire Maxamuud Cusmaan gudoomiye hore degmada Caluulaha ee gobolka Bari oo radio kulmiyaha ugu warbixiyay inta uu ka ogyahay dhulgariirkii xalay fiidkii ka dhacay badda Caas ayaa sheegay in xalay dhulgariirkaasi laga dareemay magaalada Bareeda inkastoo ilaa iyo haatan aan loogeyn khasaaraha uu geystay goobta bisheeda saarayd oo booli saarayd ma jiro aan la arag laakiin waxa yiraahdeen waxaanu maqalay waanu maqalay bay yiraahdeen sandarka ayaanu maqalay waana garan doonay labadiina ay naga tahay sidaa u dhagaa u taagtaageyna asan yeeshay kullu inta gaarka yara ah oo nagu dhow wax ka dhacay hooliga oo halkan oo ka soo sheegay ma jirto laakiin hadii waxa weeye goor aad ay nidaamay dhacday iskaarsiintuna waa xuntahay baaritaan la badal iyo wax badahaas raayo khasaare soo gaartay iyo ilaa iyo bari ilaa iyo caawo ilaa iyo galabtada war sukuulaha laga helayo laakiin dabcan ha waa khasaare uu ku geysan karaa laakiin baaris bay u baahan tahay haddii waxa weeye magaalada iyo kale iyo tooyin kale iyo in wax la weydiiyo yaa badda ku maqnaa iyo gaaliid maxaa la maqan iyo waa magaalada xeebad qadiimi ah halkaas ay ku taal buur hoosteedna waa taal waxaa labada bolood iskaga darmaaneyna ilaa 20 km buu u jiraayo badda Caas iyo badda Hidde ee meesha isaga yimaadaan magara ma jiraan wali wax wara oo ka soo baxay maamulka Puntland kaasi oo ku aadan inay faafayn ka bixiyaan dhulgariirkii xalay ku dhuftay qaybo ka mid ah biyaha gobolka Bari madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo wafdiga hoggaaminayana waxay gaareen degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool ka tirsan wariyaha iyaga Ahmed Abdulqadir Yarow oo naga soo waramay magaalada Baydhabo ayaan arrimahan ka wareysan goor dhaweyd. Adoo maasuutay Maxamed Cali maanta waxa magaalada Baydhabo wadi uu hoggaaminayay ka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdixiis Xasan Maxamed waqti gareen waxa uuna waan babaxay degmada Ceel Barde ee gobolka Bakool waxana dhawaan la filayaa degmadaasi in laga dhiso golihii deegaanka oo horeba looga soo dhigay deegaanno badan oo ka tirsan gobolladan gaar ahaan degmooyinka Xudur iyo Bardaale waxaana la filayaa in maanta kulamo uu la qaato madaxweynaha iyo wardigiisa maamulka degmada Ceel Barde iyo odayaasha dhaqanka ee ku sugan halkaasi waxa ku weliyay xubno ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed waxana sidoo kale la filayaa inta uu joogo madaxweynaha in uu kala hadlo arrimo badan oo ka mid ah sidii ciidamo loogu dhisi lahaa degmadaasi iyo sidoo kale in maamulka degmadaasi si hoose loo daadijin lahaa oo golaha deegaanka loo sameyn lahaa. Warka duhur ee idaacadda kulmiye ayaad weli dhegaysanaysaan dhegeystayaal. Mas-uuliyiinta dawladda Mareykanka ayaa bilaabay howlgallo lagu qabqabanayo muhaajiriinta aan u diiwaan gashanayn dawladda Mareykanka ee ku nool gudaha dalkaasi. Qabqabashada muhaajiriintani ayaa timid kadib markii dhammaadkii toddobaadkii hore uu ballan qaaday madaxweynaha Mareykanka Donald Trump in laga masaafurin doono gudaha waddankaasi muhaajiriin badan oo aan u diiwaan gashanayn dawladda Mareykanka.
واحدة فدرال كمريكان كوقع بلسان مهاجرين تأيا لغو وضي إن شلي أي هول قلودات كاسي لغو قبقبان أيو كبي اللوضو وغيران توبان مغالو أو قرشوهو أها إن لغو سوحر حرو إلا إيو لبقون أو كميدا مهاجرين تأنو ديوان قشنين مريكان كا دوقا مغالا دا نيوغ أيا شاقين إلا إيو سدح هول قل أو لغو قبقبان أيو مهاجرين تأنا شرعي سنين لغا بلابي مغالا دي سأبلس دوقا نيوغ أيا نشيقين أنت الروح يا هول قلكاسي لغو سوقبتي هيا ده هودو ده حقوق ده أدنها أيا أدو عمباري يقوانك ومدحوينها مريكان كا دونالد ترام وكو مسافرين أيو مهاجرين تأنو ديوان قشنين دولة دا مريكان كا فرحية ugu dambeyntiina Umar oo wadamada Yurub ee qaybta ka ah heshiiska nuclearka ee 2015 Iran la galeen qubadaha caalamka ayaa ka digay in qayb ahaan uu burburo heshiiskaasi wadamadan ayaa sidoo kale dalbaday in wadahadal lagu dhameeyo xiisada cirka isku sii shareereysa ee u dhaxeysa wadamada Washington iyo Tehran wadamada Faransiiska Britain iyo Jarmalka ayaa war saxaafadeed ay si wada jir ah u soo saareen waxa ay ku cambaareen go'aankii uu Mareykanka sanadkii la soo dhaafay kaga baxay heshiiskii nuclearka waxaan aaminsanahay in la joogo waqtigii aan qaadan lahayn mas'uuliyadda ka hortaga xiisada u dhaxeysa Mareykanka iyo Iran iyo sidii loo soo celin lahaa wada hadaladii u dhaxeeyay ayaa lagu yiri war saxaafadeedka xiisada u dhaxeysa Washington iyo Tehran ayaa sare u kacday kadib markii bishii May ee sanadkii hore uu heshiiska xakamaynta hubka nuclearka ka baxay Mareykanka kulan ay maanta wasiirada arrimaha dibadda ku leeyihiin magaalada Brussels ayaa la filayaa in ay war ka soo saaraan qaabkii loo damin lahaa xiisada u dhaxeysa labada dal